wasiirka warfaafinta Somaliland Suleyman Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa wuxuu baaq u soo jeediyey dadka doonaya inay qaadka soo geliyaan gudaha Somaliland xilli laga mamnuucay qaadka si loo yareeyo faafitaanka fayraska corona. Suleyman Yuusuf Cali Koore ayaa geesta kale waxa uu baaq u diray shacabweynaha Somaliland, waxaana uu u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan u go'aansanay in la joojiyo jaadka. Waxaanu dhammaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus le ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo lagala tashanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu dadka ummadda reer Soomaaliland meel kasta joogta ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaxsan, ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay, waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaanu dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalka ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Soomaaliland, waxaanu leenahay walaalayaal ka daayay laba arrimood ba uga daayay. Marka ugu horreysa, ummaddu waxay isku raacday jaadka in la joojiyo. Marka labaad, ummaddaada caafimaad darro wuxuu u keenaya in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn ama aada rabto in cidda uu waxyeelaya ay cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aad ugu jeceshahay aad adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano. Qodobka kale oo aan ummadda reer Soomaaliland ka codsanaynaa waxa weeye in askarta la shaqeeyaa, askarta biliiska la shaqeeya, oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya in oo naftooda u shaqeynaya askarta, inaad saa u fahantaan baa loo baahan. Cali Qamaacir, Sahan TV, Hargeysa.